waxaan uga mahadnaqayaa mowjadihii ajiibka ahaa ee liimiga duufaanadii. Duufaanadu cid kasta oo soo taagta way qaadayaan. Britoley waa 13kii November. Dadkii faraha badnaa waxaan leeyahay mowjadihii dadka ahaa hal diyaar garoobo waqtigii madaxweynaha waxa ka hadhay saacado. Hadda waxaan ka salaamayaa bahweynta xisbiga wadani dhammaantoodba. Waxaan halkan leeyahay hambal iyo hambalyo. Waadna waxaan ugu mahadnaqayaa dhalinyaradii faraha weyneed, haweenkii, waxgaradkii, dhammaan dadkii isugu soo baxday ee jamaahiirta ahaa ee sida wanaagsan u soo dhaweysay guddoomiyaha xisbiga wadani iyo musharaxa xisbiga wadani iyo guddidii ay hoggaaminayeen, wafdigii ay hoggaaminayeen. Waxaan leeyahay 8 degmo ee gobolka Maroodi Sheekh. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay dadkii kala duwanaa ee soo baxay, ee ku jiraan suuqa Waaheen, ay ku jiraan suuqa Gobonimo, ay ku jiraan dadkii population-kii aadka u badnaa, dhalinyaradu u badnaa. Mahadnaq aad u ballaaran ballaaran ayaan ugu gudbinaynaa annagoo ah guddidii qabanqaabada ee xisbiga wadani. Waxa kale aan aad ugu mahadnaqayaa dadkii ka shaqeynayay ee nalaas barbar taagnaa haddaanunay guddida qabanqaabada ee habeen iyo maalin nala hawsha nala waday iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Talabaad, Britoley waa 13kii November. Dadkii faraha badnaa waxaan leeyahay mowjadihii dadka ahaa hal diyaar garoobo waqtigii madaxweynaha waxa ka hadhay saacado. Marka halkan waxaan ka salaamayaa qani waa guddoomiyihii guddida dhalinyaradii haweenkii dhammaan dadkii la shaqeeyay xisbiga dhammaan haweenta jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan gobolka Maroodi Sheekh. Waxaan uga mahadnaqayaa mowjadihii ajiibka ahaa ee liimiga duufaanadii. Duufaanadu cid kasta oo soo taagta way qaadayaan. Waxay ahayd dad cabbiray dareenkooda, waxay ahayd dad u diyaar ah isbeddel doonka, waxay ahayd dad u diyaar ah inay beddelaan oo ay meesha ka saaraan xukuumadda fadhiidka ah iyo xisbiga daalaa dhacaya ee waddanka waxaan uga geystay. Runtii waxay ahayd dareen loo diray ummadda reer Soomaaliland gaar ahaan gobolka Maroodi Sheekh, si gaar ah u salaamaynaa annagoo ah guddidii qabanqaabada. Runtii waxaan aad iyo aad u dareemay oo aan aad uga qiirooday hooyo 4 caruur dhashay oo 4teedu caruur ahayd intay gaadhi soo kareysay ay gaadhiga saarnaayeen oo aan la kulmay iyadoo ku dhex quraacin gaadhiga dhexdiisa. Waxaa dareenku u saamixi waayey inay sugto oo ay gurigeeda ku dhex qoricisa. Waxaan la kulmay gaadhin oo haba u kareysnaa, waxaan kula kulmay goobta. Waxaan waa maxaa quraacda aad caruurta ku dhex siinaysaa gaadhiga dhexdiisa? Waxay xidhay dadka liimiga ah, caruurteedana waxay xidhay dadka liimiga ah. Waxaa tii dareenka aan u hayo madaxweynaha rajada shacabka oo aan ogahay inuu dalka iyaga wax badan ka bedeli doono ayaa hooyo anigii caruurteeda igu kalifay inaan maca quraacda ugu dhex siiyo hooyadaas wadaysay. Dhammaan dareenka dadku ka sinaayeen ummadda Soomaaliland oo ka sabantay. Waxa weeye isbeddelka dadka lacag laguma soo saari karo, xoogna laguma haysan karo. Waa dareen dadku leeyahay. Gobollada dalka oo dhan dareenkaasi ka muujiyeen. Ummaddu saasay u diyaar tahay. Waxaa ogtiinoo daawanayseen inaan gubayso bugaagteeda wax ku baranaysay iyadoo la hadlaysa bugaagteedii iyadoo la cilmiyo waxba waa dii tari weyday. Runtii dhalinyaradeenna wax baratay waa ogtiin, ummaddeenna qalin jabisay waa ogtiin, iyagoo bilaa camal ay tuban yihiin. Mudane madaxweyne way kaa dhammaatay 13ka November. Wixii ka dambeeya waxaad noqon doontaa madaxweynihii hore jamhuuriyadda Soomaaliland ayaan kugu yeeri doonaa. Ma noqon dootid madaxweynaha. Dadku waxay jecel yihiin inay doonayaan madaxweynaha rajada shacabka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro, kaasaa la soo dhaweynayaa. Doorashaduna waa qasab, waanay dhacaysaa, wax baryaana maaha.